kumaan idin salaamay adiga iyo sheekha salaan kadib walaal waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed waxaan rabay inuu sheekhi iga jawaabo dawada ilmaha kala dheereeyso ma qaadan kara hadii uu saninkayga raali ka ahayn sababta aan u qaadanayo waxa ay tahay ma haysto qof iga caawiyo shaqada guriga ama hadii aan meel u baxayo sida isbitaal shopping iyo wixii la mid ah alxamdulillaah horta ilmaha kala dheereyntiisu wax dhiba ma laha gaar ahaan haddii maslaxad ku jirto hooyada ama ilmaha laftooda maslaxad ugu jirto haddii aabbaha aan looba sheeginna dhib ma laha laakiin haddii inta loo sheego uu diido dabcan burbur iyo khilaaf qoys bay dhalinaysaa waxyaabaha saas oo kaleetana qadar aabbi iyo hooyo reer iyo caruur leh qadar ay isla fahmi waayaan ciladan iyo sababtan la sheegay maaha mar waxaan kula talin lahaa gabadhani duruufta iyo dhibta hawlaha xaaladda haysatahay inay ninkeeda mar hadday wargelisay ay ka qanciso oo duruufta iyo xaaladeeda inuu qadariyo ay ku codsato ka codsato ay ku celceliso inta ay sababi lahayd khilaaf iyo burbur qoys ay keeni lahayd billahi towfiiq waa tahay ajri xasanaad alla soo koobi karen allah kaasiyo sida wanaagsanaed uga jawaabayso su-aalaha inoo soo direen daawadayaasheenna